horta magaca gooja cabdi xaqee buu ka yimi yaa bixiyey markiisii hore xaqee lagu aasaasay ma magaalo tuulaaba markiisii hore la oran jiray ma meel dheer beeralay ahayd oo sida afgooyo kale ahayd dabca shacabka soomaaliyeed waxaan leeyahay gooja cabdaad maqashaye maxaad ka taqaanaa taariikhdiisa gaarka magacani xaggee buu ka yimi yaa lagu magacaabi jiray markii hore dabcan magacan baan ini wadaa meeshuu ka yimi markiisii hore ilaa hadda ee soo dhawaada marka hore shaahiina soo qaata ila soo fadhiista asxaabta qaaliga ah bulshada soomaaliyeed meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan soo dhawaada mar labaad magaca gooja cabde waxaa lagu magacaabi jiray ilaahay u naxariistee cismaan siyaad cali oo ahaa askari darwiish ah daraawiishtii khaaska ahayd ee ilaalin jirtay sayid maxamed cabdulle xasan ilaahay ha ka raali noqdee ilaahay ha u naxariisto sayid maxamed cabdulle xasan cismaan cali siyaad waa ninka gooja cabde la oran jiray gooja cabdena waxaa loogu bixiyey aan idiin sheegee waxa uu lahaa midabka midab gaaruu lahaa wuxuu madowga ifa madow waxaa jira dhalalaala oo chocolateka la oran jiray dabcan magacaasaa la oran jiray waqtigii daraawiishta ay jirtay ayaana loo bixiyey meeshan gooja cadde isna markaasaa loogu magac daray gooja cadde xaaji gooja cadde dabcan gooja cadde waxa uu ahaa cismaan cali siyaad ilaahay u naxariistee wuxuun ahaa nin adeerkay ah dabcan adeerka ilaahay u naxariistay jannadii firdowsi ilaahay ka waraabiyo waxa uu u dhintay calankiisa dadkiisa diintiisa dabcan gooja cadde waxaa bixiyey sayid maxamed cabdulle xasan markiisii hore tuulada gooja cadde ee laascaanood u jirta 30 kilomitir markeedii hore waxa ay ahayd meel beeraley ah ama dhufaysyada gaarka ee ciidamada daraawiishta weliba waxay u ahayd daraawiishta nooca khaaska ah ee falaadhaha wax ku toogta waxaana hogaaminaya caali cismaan siyaad oo ahaa ninka loogu magac daray tuulada yar ee gooja cadde dabcan isaaqa ama qolyahan aynu sahayno gooja cadday ku waasheen gooja cadday ku khafiifeen gooja cadde meeshu ka yimaana idiin sheegay nin adeerkay buu ahaa cismaan cali siyaad baana la oran jiray cismaan cali siyaad baa la oran jiray la socda laakiin asxaabay ku khafiifina magaca gooja cadde gooja cadde wuxuu ahaa cismaan cali siyaad baa markii loogu magac daray adeerkay buuna ahaa waxa uuna ka tirsanaa daraawiishtii khaaska ahayd ama askartii khaaska ahayd ee sayidka uu ku kalsoonaa sayidkaana u duceeyey si gaara ugu duceeyey dabcan magaca gooja cadde halkaas ka yimi waxaad arkaysaa dadyow badan oo ku khafiifsan gooja cadde haba ugu horreeyeen kooxaharga gixisada ee maleeshiyaadka beesha isaaq laakiin dhegtaa dhiigga loo darayaa dad badan dhegtaa dhiigga loo dari doonaa insha allah gooja cadena waxay noqon doontaa xabaalaha beesha iyo door bay noqon doontaa insha allah as soon as possible ka rogo laba saar afur wanaagsan baa idin leenahay ummadda soomaaliyeed meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan soo dhawaada gooja cadde dabcan dadku caan tuulo yaro caana weeye dabcan magaceedana hadda meel kasta daafaha adduunyada waa laga yaqaanaa oo meel kasta way gashan cismaan cali siyaadna isagaa la oran jiray isagaana loogu magac daray laakiin markii dambe sayid maxamed cabdulla xasan baa wuxuu dhahay halkani waaba gooja cadde sayid maxamed cabdulla xasan baana bixiyey degmada gooja cadde dadyow badan baa hadda la yaaban oo moodaya in aanu been sheegano laakiin anagu been ma sheegano taariikh saxa aan meelo kale dadwoon kasoo xiginay baan sheegaynaa anigana waxaa ii sheegay adeeraday oo aan dabcan aan telefon kula xiriiray baa sheekadan ii sheegay dabcan sida ay ku bilaabtay ilaa dhammaadkeedii ka rogo laba saar dabcan beeshii iyo door horta ilaahay baa kibra oo dabcan loo ogolayay kibritaanka laakiin dhallinyaro beesha iyo door oo afka taagaysaan la yaabay sidii muuse bixin nacaladiinigu dhacday afkay taagay nacaladii igu dhacday dhallinyaradaasaas huradooda isla eegi doonaa dabcan waxaa jiray sawiro baraha bulshada lagu faafiyey dhallinyaro beesha isaaqo afka saa u taagaysa aftaag reerku siid xumaa inkaare ha ku dhacday siid xumaa afkay wada taagayeen
طبعا سوور كهدان إن تسو وأدنى سلام تيار لو شيء كل الدين أي حسيت أنا أيضا إنه إن قال تاي إن مسلم تاي لكن سيد الشيء وإسلام علمانية أما واحد دين أنا نسرين طبعا وحيو تقتل سلطان حولي أو أقول سكر هذا شيء كرو ولا بصار هيركو في الشيلين ملك سوور بكيان أجا وهيركو مسانة هايين ورانا هدان إشاق وشان إذن مودنا والله دقال إذن كما وصوقانين بالفيريا أفكي تاوي نعالا دي نقود عيور إدور إدور وغاش إدور وغاش هرا لور إدور دبعيون إدور دبعيون هرا لور شاوي دبعيون كرروا قولة بسار طبعا بيش إدور عن يعني إسهيني عن دقالك إسكويني هذا وحي بلابين بروباغاندا وين حالي مقالة وحا سي خلدن لو قد لي جامع قحونتي ها ويل جامع سيادة وحانا دلي ويل ولالك سو هارتيا عارنت انا والاقا حالي او قعب قيل جيرو هوس بالو دقا بالا دهي لكن بيش اي دور او منافقت هالكا او عرقتي اي افكا فورتي او وح الله وحي رما شيغين اي دور وغاش كنا وحان ليا بناهي وقتي قي هارتي ايو جامع سياد لوكلا شيغين تتواهوري دماتي هارتي جامع سياد واسكمت هرتي جامع سيد واسكو ميد لبا ما هي لصعو يدور وغاشو وقتي قد البهانتي هرتي وكل شيغين جكت واهوري دماتي ايبو واهوري دماتي حتى هرتي واميد لبا ما هرتي واميد لبا ما واهل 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 سيد وكل واحد بلابين إني ورباهين دقا شيغان دهان غرا جاع غرا دعلي واهو حانو سيهي هيردن وان دقال اسكو هيني او حبار بلابي او داي مغالي دي وحبار لغوكو فصدي دبالي ودليي شن يتمسن إيه كتلين سين مقالة لا سعانود ولي حال قف أو قف حتى من ديكو نفتي مصوقة وطي ومايا عناكو حالي ويلك جاعق حنت دين إسلام مركب والا قفتي حرنت قرادة ده لقي أرنتي لو لقا وده حالي وقعنا قل جيرو هوس بالو دقا أرنتي دوار دميسان لكن إدور وقا شو منافقة دل يحاسد نبدا نتودد والله يدي كوكو نقونيسا والله بالله يطلع يدي كوكو نقونيسا أدي كوكو نقونيسا إسلاكا لبروكس أدي إنت كوكو نقونيسا إسلاكا لبروكس دونتا كرر أقول لما صار dadka waxa ugu daran ama ugu aqli leeyta idar waga shorta in sheegay in argagixisa Soomaaliya waxay u kala baxaan laba jiil bay u kala baxaan jiil waxa lagu waxa loo sheegay oo loo dhahay siyaad baray in wasay siyaad baray in ilaay jiil waxa lagu waxa loo sheegaa qaran bay inuu nahay waan duula aqoonsi baan leenahay dal bay inuu nahay bla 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 fu wa been wey qaran ma tii qaranki barida weynaa baatin muddo 32 sano isaaqow idinkoo Soomaali naceb ninka idin jecelaysiiye Soomaali soo aniga ma war soo aniga ma نيكا سومالي مقدشة كسو دوشو إذن جعليسي إنا لف لفتان هوية مرصدي إنا لف لفتان لف لفتان محالا دا دودبلا سوانيك منين وار سوانيك منين إنا لف لفتان هوية هوية قروحو هوية قروحو